assalaamu caleykum waraxmatullaahi wabarakaatu soonqaad wanaagsan daawadayaal madaxweynaha dalka turkiga rajab dayib erdogan maalnimadii maantaahayd waxauu xarigga ka jaray mashruuca soosaaridda gaaskae badda madowee lagu magacaabo sakariya gaas mashruucan ayaa waxau noqonayaa mid dhaqaale ahaan turkiga wax weyn taraa sidoo kalena abuuraya shaqo aada u badan madaxweynaha turkiga ayaa sheegay sanadkiiba mashruucan dowladda turkiga inay uga soo xorinayso lacag ku dhow laba bilyan oo dollar sidoo kalena uu abuurayo shaqo aada u badan mashruucan ayaa labadii sanadood ee lasoo dhaafay madaxweyne erdogan si weyn uga shaqaynayey intii mashruucan uu gacanta ku ahyay madaxweyne erdogan waxay dowladda turkigu u qarka u taagnayd inayba la dagaalanto dowladda griig weyse iyo si kale isu hayaan xilligaasoo dowladda griiga ay weliba caawinaysay dowladda faransiisku dhowr jeerna ay iska horyimaadeen maraakiibta dagaalka faransiiska iyo kuwa turkigu ugu dambeynsti maalinimadii maanta ee labaatanka bisha afraad ayaa madaxweynaha dalka turkiga rajab dayab erdogan xarigga ka jaray mashruucaas waxa uu sheegay afarta sanadood ee soo socota mashruucan in laga heli doono in ka badan afartan milyan oo koobig mitir oo gaas ah maalinimada maanta ayuu mashruucan ku bilaabanayaa toban milyan oo koobig mitir taasoo marka la lacagay ee noqonaysa lacag ku dhow laba bilyan oo dollar madaxweyne erdogan ayaa maalinimadii shalay sheegay maalinta berriya inuu furi doono mashruucaas maalinba taka dameysana dadka turkida ay madaxweynahooda kala kulmi doonaan war ay ku farxaan waxa uu sheegay erdogan labaatanka sanadoodee lasoo dhaafay oo gacanta ku hayay ka talinta dalka turkiga inuu marba mara ka dambeyse kusoo kordhinaya dhaqaalaha turkiga mashaariic horumarneed waxaana uu sheegay madaxweyne erdogan haddii isaga dib loo doorto mashaariicdaasu inay sii socon doonaan dadka turkidana uuga tegi doono dal ay ku faanaan shaki kuma jira erdogan labaatankii sanadood u dalka ka talinaya inuu horumar weyn gaarsiiyey waxaynu ognahay dowlada turkigu xilligii uu qabsaday madaxweyne erdogan boqolkiiba labaatan oo keliya inuu kasoo xoroon jiray dhaqaalaha guud e dalka turkiga oo gudaha dalka haatana dowlada turkiga oo boqolkiiba sideeanay tahay midiyadu isku filan inaguna sida caadada inoo ahayd ba bishaan rabadaan fadligeeda ilahay waxaanu weydiisanaynaa in erdogan uu ka dhigo kadib loo soo doorto ilaahow aamiin